munaasabadan oo mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay gudaha dugsiga sare ee iskool boolisia ee magaalada muqdisho waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka wasiirro wasiirro ku-xigeeno saraakiil iyo saraakiil xigeeno taliyaal ciidan leyli sarkaal dalka dibaddiisa wax ku soo bartay iyo taliyaal ciidanka booliiska soomaaliyeed munaasabadda ayaa ahayd mid lagu xusayay kowda luuliya munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya maalinta kowda luuliya ee ah maalintii calanka soomaaliya qaatay Vamos lá.
أنت ما دش كهذا سعيد لو أنت صدوي وحقبت عيدنا كبوليس كصوماليات عفريقيا دوغا مجال هذا حمر دريا عيدنا كبوليس كصوماليات سرياشا سراكيشا سري دبليجا بامبيجا كوحدة هيك رايدا بيسو فنان ورفافيتا قلبي نوار رفتين كوحدة هيك ليه سراكيشا ورتي نتاقن وعن يتكسر دويليا مقع أكاديميك عيدة كبوليس كالصوماليين قوبتان عاد فريدان وعن ما هذا بلا رون جيدينينا تريا عيدة كبوليس كالورتين نوو جيدينينا أو كل كان كشقيه دادال كبدناي أورد كبدناي حفلة دينتي أنا كو حفلة ديني قعنا لغنا عن كو قادمي قعنا عن كو دفاعني عاصمة ديني يوضا كينا أي وحو أقرتي إينا ومضاحة أخرى كنا نوكينا أنقل نقو عزما عيدا كان عيدا نفنيو يكو هذا برناك كجرو لما أنتم حيائيين كوي ما دبالدكي تاريخ للاي الصومالي حمر كدعي وأنا كوم هذا علينا تريه هذا البدن يمفر له واحد ربا ماذا هذا قرنك يتريع عيد باند موسيقى هيجن سراكيشا سودان تسوق المجد فعلي الآلي أدو ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة ربا الله يا مهد ومهد نسكن كان ماشا سراكيشا تسوق المجد السودان كلية علوم شرطة والقانون جامعة الرباط الوطني مقالة خرطوم تسوق المجد السي لواتني أفرت بيش اللي حقي لواتني أفرتي لكن لحد بيش أفراد أو تكون سجل يتوانك أي كسوق النجمين كلية علوم الشرطة والقانون وحتى أبرك صحيح المدحوين أبرك السودان المرشد عمر حسن أحمد البشير أو كسوق النجمين أو أقرطي إني مانتك هذا سراكيب صوماليا وحسراكيشا كم إذا تلي أو مانتك لابد مكي أن بحنا أبوبة لسيين يهين سفيرو متايا صوماليا قاسد سفيرو متايا عينك بوليس صوماليا وإن كسوق العالم ما شاء الله أنا أدي أنهم أن أتريع إليك بوليس كانوا وين تقاطي إنه سراكيشان تبقوا سعودي دربوا سيئو ورجعن قادة إليك بوليس الصومالية أدي أنهم أسنع تماما مرسل قادة سوق المسلمين أول بوبا أكبر لك أن عيدك بوليس أبونتي سيرو كورقعا تاريخ عيدك بوليس عم عريسك عيدك بوليس وحاوي ستع لقوة ومرنا عند الجبن ومات النقلات الدمية محكمة السرع مرنا أخوياها شرعية ذا مقل الجبن وأفري لا تكسع وقوديها القرية شرعية ذا يا أخوة الصوبة على أيوه دكتور كسوية قد يوم يتاس وفرق بسرع لا عيدك بوليس كلا مقل الجبن سيدو على يسك اللوهي وأكو مركز تلوغة بحيو أخوان تي شرعية إيه مركز لغدان قدك وقوري يوحا كسر مع شروع لتلك هل كان لو عن كموسى الوليا الدنيا عصب مركز قول لسي أكاديمي عيدك البوليس كاتبين هل كان هو ماشي مكفافا أخوان تبقي الشرعية دلك عيدك البوليس كصوماليا ماشا وكسوا إففالة بحوية ولقين كريا مركا انت أسكون قلتو وعن ليلي سراكيشا روتي نسو استاجية وحا كسوا قيم كري لح الدولة دون ماشا يتوى مركا كو قادرين أو دمكا لدولة وحانا عمر البشير لهم استاجين عمر أحمد حسن أو النقضي نكا كان انت كوات كخاطر أو الجرسي حبيبك عمر هنوبا مالتي عرف مساري ومالتي عرف كل عيدك بوليس الصومالية أساس عيدك بوليس الصومالية الوسري كل إستقال بقول إستح فرتك مالتي لا أساس إس وائل مالتا محي نوتا هاي عيدك بوليس محيوتا عيدك بوليس كو وحنو إيد سينا دذوينا شعب الصومالي وحنو تاجنا شعب إن إيدان إن جمعيستان إن فرحان أنا أقول وقت عيد أيام. إلى نحسوسينه عيد كبريس كوه فستة يا مركي تدك سهيا مركي تدك فستة سيا
markii dadku ciidaan maanta waxay ahayd iskoombaliyeentii annaga ciidanka boliiska dhexdeenna inta naga soo qabshan aad ayaan u mahadcelinaya. waxaan hadal badan iyma furna, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo wasiir kuxigeenka wasaaradda amniga si laba kelmad ugu yaraado. bismillaahi raxmaan raxiim. ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyahan gobolka sare, wasiir kuxigeenka, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka, kaliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed, kaliyayaasha reer saraakiil, dhammaan marti sharafta kale, kooxda heegan, waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib waxaan aad iyo aad shacabka soomaaliyeed meel jooga ugu hambalyeynayaa maalintii xornimada aanu qaadanay 1 luulyo, maalinta sida quruxda badan aan u dabaal degnay. waxaan leeyahay hambalyo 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 kadib waxaan rabaa inaan mar labaad u hambalyeeyo booliska soomaaliyeed meelwalba ay joogaan kaalinta weyn ay ka qaateen sugidda amniga. waxaan ogsoonahay booliska soomaaliyeed waa madaaliyaal baan u aqaan aniga khaasatan, shaqadooda kama daalaan, shacabka kama daalaan inay u shaqeeyaan habeen iyo maalin. manastayaasha qaranka weeye waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihii annagoo magaca dowladda iyo wasiirada iga dambeyn doona ku hadlaya. waa ognahay duruufaha adagaa ku shaqaysaan, waa ognahay inaad u qalantaa wax badan oo u baahan tihiin, waa ognahay dalkiina inaa wax walba u horaysaan. sidaasaan rabaa inaan idinku ammaano. shaqaduna intaas way kasii badnaanaysaa insha allah, dadaalkiinana waa kasii badin doontaan. annaga dowlad ahaan ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga booliska soomaaliyeed waxaan ka hagranayna ma jirto. waxaan aragnaa mar walba wanaagga booliska soomaaliyeed meel walba u joogo. waxaan ognahay inuu saaxiib dhow la yahay shacabka soomaaliyeed, shacabka maadaama inta uu booliskooda u qabanayo waxaa lagama horaan ah in ay booliska ay garab istaagaan, ay kala shaqeeyaan xasilinta amniga. waxaan rabaa inaan u bogaadiyo booliska soomaaliyeed ka qayb qaadashada bisha dhawaan ay ka qayb qaateen xasilinta amniga magaalada Muqdisho, doorka lixaadka la ay ka qaateen waa waxaan ku ammaanayno. maantay idinku ciid bay ii tahay, sidaas darteed ayaa halkaa u imaynaa ciiddiina inagala qayb qaato. hadalka intiisa badan waxaa iskale madaxda kale oo aan rabo inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka mudan wasiir soo dhawo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad u faraxsanahay waan bogaadinayaa iyo waxaan garayaa maadaama aan ahaa madaxii ama guddoonkii guddigii qabanqaabada dabaaldega sanadguurada 1980-aad ee qarannimada soomaaliya kaalintii ugu gariya macnaha lahayd ee booliska soomaaliyeed uu ka qaatay. waxaan rabaa maanta u imid kelimad muhiman aan idin sheego bogaadinta iyo mahadnaqa. waxaan idinkaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya igu sheegay sida ugu dhacsan yahay habka ay wax u dhaceen, banaanka wax loo maamulay, kaalinta ay qaatay hay-ad la arko. marka booliiska maadaama ay ahaayeen lafdhabarkii nabaddii lagu ciiday, lagu damaashaaday, lagu dabaaldegay, dadka soomaaliya lagu gudbiyey masabadka quruxda badanna ee gudaha ka jira, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. hoggaankiinaa mahadsan, taliyihiinaa mahadsan, saraakiishiina iyo saraakiil kaheenkiina halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah galmudug. waxaan barnaamijka idin daadihinaya anigoo ah muuse maxamuud jiise, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho, taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, kooxda fanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad ka quruxda badan. waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo ciidanka booliiska soomaaliyeed xafladan ciidda ay ku ciidayaan kadib markii ay noo suurtageliyeen
inaanu si nabadgelyaha ku soono inaanu si nabadgelyaha ciidii ku ciidno inaanu si nabadgelyaha 26-kii juun ku dabaaldegno inaanu si nabadgelyaha 1-dii julaay aynu ku dabaaldegno aynu ugu dabaaldegno 7-dii xornimada soomaaliyeed iyo midnimada aad iyo aad iyo baan idin kaga mahadnaqaynaa oo idin ku dhawaaqayna waxaanu aaminsanahay waanu yaqiinsanahay booliska soomaaliyeed inuu yahay halbowlaha inuu yahay lafdhabarta inuu yahay ka aynu ku seexano ka aynu ku soo toosno ka ayna amnigeenna gacanta ku haya kala aantii ayna waxba inoo suurtagelay markaa aad iyo aad baan idinku haweynahay dhammaanteen haddaynu nahay dadka soomaaliyeedna waxaa laynaga rabaa inaynu booliska la shaqayno oo aynu gacan buuxda iyo taageero buuxda ka siino waayo iyaga ayaa amnigeenna gacanta ku haya deeraha waxaa kaloo iyagana aan bogaalinaynaa hoggaanka ciidanka oo runtii dowr weyn ku leh isbedelada lagu booliska ku socda iyo dhammaan amniga cadda dalka iyo caasimada gaar ahaan iyagana waxaan leenahay waanu idin bogaalinaynaa waanu ognahay dadaalkiina halkaa ka wada insha allahu tacaala ilahayna idinla mar intaa marka laga tago booliska iyo garsoorka ama guud ahaan amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka waa laba wada jabshaqeeya waa labaa marna kala maarmi karin booliisku waa xaway waa tiirarka uu ku taagan yahay garsoorka iyo cadaaladda dalka booliisku waxa weeye marka laga hadlayo dacwadaha ciqaabka iyo cadaaladdu waa halka ay ka soo bilaabmaan isla markaana dacwaduhu waa halka ay ku dhammaadaan ee fulintooda gacanta ku qabta markaa booliiska iyo cadaaladda waxaa ka dhexeeya wada shaqayn weyn oo midna midka kale aanu ka maarmi karin anaguna waxaanu ka dalbanaa ku codsanaynaa inay si buuxda noogala shaqeeyaan xaqiijinta cadaaladda soomaaliyeed 72 sannadood dhibaatooyin kusoo daashadeen si ay cadaaladu heli lahaayeen sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa sidii loo xaqiijin lahaa garsoorku inuu noqdo mid cadaalad ugu adeega ummadda soomaaliyeed sidii loo heli lahaa garsoor dhexa oo madax bannaan oo si hufan dadkiisa ugu adeega sidii loo yareyn lahaa waqtiga ay dacwaduhu qaataan iyo si ay u fuli lahaayeen go'aamada ka soo baxa garsoorka haddii ilaahay ka dhigo booliskuna arrintaasi wuxuu ku leeyahay gacan weyn buu ku leeyahay insha allahu tacaala waanan hubaa taliyahana waanu ka wada hadlaynaya una gacan buuxda naga siiyaan anagoo diyaar baanu ina amniga kala shaqayno oo qeyb weyn buu garsoorku dhinaca kale amniga ka yahay dambiilaha iyagaa xidha iyagaa xukumaa iyagaa haddii la dilaya dila marka waxa weeye waa labada aan saa u kala maarmi karin insha allahu tacaala waxaynu rajaynaa guul dadka soomaaliyeed waxaynu ku hambalyeynaynaa aynu ku bogaadinaynaa maalmaha xorriyadda aynu ku jirno booliskana waxaynu ku bogaadinaynaa doorka ay ka qaateen waxaynu ugu hambalyeynaynaa ku faraxsannahay xafladda iyo dabaaldega aan maanta kala soo qayb galay dhammaantiina waa salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xagga farsamada ee kamerada waxaa gacan weyn iga siiyey mahad ka gaartay sayid xaamud saanib inta aan barnaamijkan mid lamid aan dib hawada uu kulmi doono waa dhammaanteen oo idin leh